كابياش الدقالية دلي يهي هرمرين تيسا واحد دور مهيما كعيارا ونكي دور شدو كواسو كشقية وحصوصار كودنكا سيلوغا مارما ديجي دكو حران انقودها ودنكا وحلوسو دوفيو مغالة برعي حرون تقو بالكتوبر وحاسي رسمي اللوغا دافري ورشد عصوب تاسو صوصاري دون تشراب كنوعي دي سكلا دوان وحانا هير قليسة شركة داني شركة دبياها إسا عنصحو وين نقون دون تورشد داني قيب تهدي لبادا ورشدن الشراب كوها مت عصرية يوحى لغو مقعابا سودا كينغ وحصوصار كشراب كاي ديارين دون تانا وحا كاميدا لموندا كينغ كولا فيتا راني ايو سيدو كليتو شاني ورشدن ايو سيدو كليتو وحي صوصار دون تا شراب كبلا صورة هاهي حفلت بلارون ولغو ده فرية ورشدن اي او كقب صون تحرون تا ورشد اسا يو وحا كسو قيب غلي مسوليين وح غرد هاوين غان عصطو يو برشد قيبه هيدا كلادوان وحانو غورنتي وفافاين كبيحيي شركدن ايو ديگه ديدا قدومي هاقو ده شركد ساحن صحو احمد حسين شامع سوداني وحلا فرأي شركد ساحن صح منال الوطن لباكون يسيدي مركز وعي موغتي باهي بيوت إلا يهدنا وشقين إيسا لكن واحد درينكو قولنا توصي إن شرائق بغن او بيوت لفرأي تاس واحي كانتاي degmo walba ama gobol walba in laga sameeyo warshad biyood taasuna ay ka badatay baahidii dalka iyo dibadda loo qabay biyo waxaan markaa u fakaray ee shirkadan sharaabka waxay nagu qaadatay maanta aynu furayno ila maalintii la bilaabay sanadiyo bad ayay soconaysay shaqada shirkadani waa shirkad la wada leeyahay oo dhamaanteed saamileydeedu lixda gobolba ay ka koobayeen waxay ka koobnaanaysaa warshadan cusub ee sharaabku laba qaybood qaybi waxa weeye qaybta sooraha qaybta sooruhu waxa ay ka kooban tahay shan nooc waxa ay markaa dhowaan noo soo baxaya sharaabkii aan sooraha lahay ku soo dhowaada warshadan cusub aynu furayno oo saxan saxo hoos timaado geesta kale ta munaasabadaasi waxaa dal kala duwan oo bogaadin iyo sidoo kale ta ducaa ka soo jeeday xubna ka mid ah culimaadiinta gobolka Togdheer wax garad siyaasiyeen dhalinyaro ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan ku bogaadiyeen shirkadda saxan saxo furitaanka qaybtan labaad ee sharaabka waa soo dhaweynaya waxa la wixii wanaagsan umada u tagay taraya oo horumarkeeda iyo nabadgooda waxaa laga sheegay hadheer oo dhameeyay gobolka waxa macquula shirkadda saxan saxo oo maanta inoo daafurtay qaybtii labaad ee warshadda sharaabka Soda King hawshan ama productiga ay keentay waa barnaamij gobolku u baahnaa waa barnaamij gobolka horumar u keenaya waa runtii aad iyo aad buu fiican yahay kambaniga aad u qiimo badan weeyaan oo biyihiisi biyo tayo laba ahayeen oo aad iyo aad u xalal mirasha sharaabkana waan rajaynayaa inuu saaxiib si qiim badan noqdo oo wakiil ganacsi ay tis qaada wax walba la soo kordhiyaba oo ummada dee anfacaya waa wanaagsan yihiin waa soo dhaweynaynaa waxa wixii soo kordha ee ummada u wuxuu taraya shaqaalaha ahaato ha ahaato dabeecad ha ahaato waxaan leeyahay aad iyo aad wixii soo kordha wax kordhinayaba maasha allah baanu leenahay maasha allah warshadan maanta aynu daah furayna noo furay waxa leeyahay allah hawo barakeeyo inaan waxaan ka baryaynaa inaanay walaabowtaag noqon ay noqoto mid lagu reeyo oo lagu nasto oo lagu qaboobo meer ku xigeenka degmada Burco xogayaha dawladda hoose iyo sidoo kale tii mas'uuliyiin kale iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxay soo dhaweeyeen shirkadani aad iyo aad baanu u soo dhaweeyneynaa aad iyo aadna waanu ugu baarigeynaa waxaan runtii sharaabka iyo wixii la mid ah dadku waxaad moodaa inay sida qaalibka jecel yihiin waxa dabada laga keeno waana waxa had iyo jeer sababa ee sababta koowaad ka ah sixir bararka waddanka ku dhaca laakiin marka halkan waddankii sharaabkii laga sameeyey biyihii laga sameeyey alaabtii wax soo saarkii oo dhan waddankeenna uu noqdo sixir bararku meesha uu ka baxaya aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynayaa shirkadan muwaadiniinta ee dadaashay ee markii horena baahidii koowaad ee biyaha ay keentay maantana baahida horumarineed ee sharaabka ka bilowday keentay aad baan ugu mahadnaqayaa haddaan nahay madaxdii gobolka iyo degmada inaan aragno ama ay hirgasho ganacsatadii reer Soomaaliland intay isu tageen
ومديين بيع مرتكو دي جناسكو دي إلى أدور إلى حرم كريتان دجمدي برعوي قبل كتبنا رنتي فرحت بينوتاي وأنا نقوم بهذا علينا وأنا وحرنتي دي رجلنا باهم كجوالهان إيك دجمهانة وأنا بلن قالنا أما إيك هنوضان أما ما مشترك عليه وصلوا كنا هنوضان وحلا روح التنزيل هذا واجب أنو لينا السمين دونه كنا عاون دونه وأنا رنتي كده يشوف مدن gabagabada munaasabada si waxa la ka soo jeeday gaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland waxaana u tilmaamay muhiimadda ay warshadani u leedahay wax soo saarka wadanka sidoo kale tan shacabka kala duwan ee reer Soomaaliland waxa ugu baaqay in laga faa'iideysto wax soo saarkan wadanka runtii waxa la yeeyay marka uu horeysa Allah ay idin barakeeyo waynu ducaynaa waxa la yeeyay Allah oo barakeeyo aan noqdaan kuwi hana qaada way hana qaadeen markii hore waxa la hayay shirkad horum shirkad baa hayeen waxa la leeyahay qaybtan dambana hana qaado hana qoto mid lagu soo xirto hana qoto midii ka qayb qaadata horumarka dalka iyo shaqo abuurka aynu maanta muhiimada ugu weyn ee aynu baahanahay waxa la leeyahay hadii aanu nahay anagu wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska wasaaraddu waxa ka go'an in ay dhiri geliso ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiskaba isku soo wada xoolii warshadani oo soo saari doonta sharaabka qaybihiisa kala duwan ayaa waxay wax weyn ku soo kordhin doonta horumarka dhaqan dhaqaale ee bulshada guud ahaan Soomaaliland iyo gobolkan Togdheer waxaana muhiim ah in bulshada qaybaheeda kala duwan ay dhiri geliso wax soo saarka wadanka waxa Khalid Bakayle fogaan aragga xorta ee Star TV burco